السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن السلام أصحابتك سؤال دواد موقع العصب قبل أن أدو جيدان ما أهن قبل حنوصا أو سكرات أو لكرتها غني حي dad badanaa isweydiin doono maxaa ku dhaca gabadha oo, oo u muuqaal ay qof xanuunsan oo madluunsan gabadhaani shirqool lala damacsanaa muddo aad u dheer ayay ku dhacday ninka muuqaalkan ka duubay ayaa gabadhan waxa uu u maleegay shirqool muddo dheerna waa uu la sheekeysanaya ninka gabadha waxa uu isaga dhigayay nin fiican oo wanaagsan maalin maalmaha ka mida ninka waxa uu raadinayey gabadha in ay gurigiisa ugu timaado isla markaasna uu siiyo waxyaabaha maanka duoriyo kadibna uu ka samaysta sida uu rabo gabadhu waxa ay uhaysatay nin fiican oo daacad ah ninka wiilasha oo idil ugu fiican ayay u haysatay sidoo kaleeto waxay isla heeday ragga oo idil ninkii ugu wanaagsanaa ayaad kala soo dhex baxday ama aad heshay muddo markii ay wada socdeen wiilkan iyo gabadhaan gabadhu waxay ku dhiiratay inay markaasi wiilka gurigiisa ay ugu tagto kadibna waaa dhacday habeen waqti dambe ayada oo ah ayay soo baxday gabadhan waxa ayna u timiday ninkii ay mudada badan wada socdeen isla markaasna ay nafteedii siisay oo ay isku dhiibtay oo ay isku jalcisay oo ay istirininkawaa uu daacadmad diyaarsaday ama hore uu u diyaarsaday in gabadhan uu shirqoolo kadibna wixii uu doono uu ka yeesho sidaas ayay exeeday sidii markaas asiga uu qorsheystay gabadha ayaana habeen saqdhexa guriga ugu timiday saqdhexa marka gezi, ka ay kasoo baxday gurigeedii ayay kadibna waxay soo aaday usoo baxdaba ninka ay saaxiibada ahaayeen daacad ayay u maleysay gabadhu wax lugooyaa ma wadan laakiin ninka ayaa lugooye wataymaadacay gurigeed gurigiisa markii ay ugu timid oo aada u wada jeedaan sawirka gabadha waxa ka muuqda waxaa wa waaye waxyaabaha wa maanka dooriya oo ninka uu siiye muuqaalka asigaa kasoo duubay gabadhu marka ay timid kadibna w uu siin kara uu siiyey oo muuqaalkeedii uu isbedelay oo aada moodid qof sii hurdaya ama qof sii dhacaya oo aan fadhi karin ayuu bilaabo in uu muuqaalka duubo sidii uu rabayna uu ka yeesho qaladka ugu horreeyo gabadho ayada ayaal ayaan dhihi karnaa oo ninka gurigiisii ugu imaaday islamarkaasna ku dhiiratay nin ayada ka ajnabi ah oowax uu yi, markaas kusamey, ogaday, yahay aan la garanaynin gurigiisii markaas ugu tagtay kadib gabadha markuu intaasi ku sameeyey waxaa la ogaaday ninka inuu yahay nin gabdhaha shirqoola isla markaasna qolkaasi gabdhaha ugu yeera ama ugu waca oo ku ballansada kadibna marka ay gabdhaha ugu imaadaan ka samaysta waxa uu rabo inta uu waxa uu rabo uusan sameysanna uu markaas waxyaabaha maanka duuriyaha siiyo ninkan wuxuu ku nool yahay magaalada muqdisho haddii aa gabar tahay gabaray is ilaal iska jir tan kale ma aha habeen madow in aa bannaanka aadid xitaa aroos haddii aa aadeysidmaa hasaq dhex habeenkii in aa baxdid tan kale nin inaa guriga ugu tagtid inaa ku dhiiratid ma aha hadduu wax kasta kuu geysto adigaa isku geeye waayo adigaa lagu haaga ugu tagay tan kale nin waa waraabe waraabe haddii aana yacleys ka dhihin wuu ku cunayaa marka gabdho badan oo wiilil shirqooleen isla markaasna dhibaato fara badan ay ku dhacday waan wada aragnay gabar kastana way la socotaa wacyiga hadda jiro oo wax kasta social mediyaha ayaa laga dhageystaa ama laga bartaa marka gabdhaheenna intay iska soo ordaan nimanka guryaha ugu imaanayaan ha ka digtoonaadaano arrinkaani arrin wanaagsan ma aha gabadhan hadda dhibaatadu wayba ku dhacday gabdhihiina kale ee wan wanaagsan ee asturan in ay tan oo kale idinku dhacdo ka digtoonaada runtii ma wanaagsano uu yaraan haddii fidio lagaa duubo oo social midiaha lagu soo dhigo intaas ayaa waxweyn waxyn waxweyn kuugu filan sababtoo gabaraad tahay hilibgeed saaran ayaa tahay kuuma roono in ceebtaada iyo fadeexadaada banaanka la warwreejiyo markaa gabdho markasta isku badnaada digtoonaada wiilashiina waayadan dambe waa laga yaaban yahay gabar kasta wiilbay wa ka sheeganysaa hooyo kasta ninbay wax ka sheeganysaa markalaysku badnaado waa mahadsantihiin